¡Diga, comórtate! داودي هل سيدا داركيسان حتى وحن كسوغانا هاي سوقا وچالا ايه ودبكو كاكا عاي يدو عيدا مدى دبدمسكا سومالي لان ايه قرمتكا اوفيدين ايه سيدا دبكان ودبين لهاين سوقا روحا حتى سوقا عاري عيدا مدى دبدمسكا دولة ديگان كاب بوريما ايه مقالا ده هرقيسا كوا سيو اسكود ده ايه ايه دبيان دبكان او كوفيدا ايه سوقا وچالا دبكان ايه وامد اد وحوق وين يساقو إلا حتى اي كوكو ده جيران ان sidii loo dabin lahaa dabkaasi ciidamada dabdamiska iyo sidoo kale ciidamada booliska ee kala duwan ee gobolka Gabi iyo Soomaaliland baa wixii warraa ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka CBA oo sikriyeynu xubnaha telefishinka CBA ee gobolka Gabi ee magaalada ganacsiga ee Wajale. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.